مغوانا جاي إنا قومي دا أمتانا مركينا عبكين ومغلان ومشغول كيو أمي إحنا دودي ملقيان مركي وايان مرقي عيل هم طيستان محبا دقان ليلو قوقبنو كونان ميسا مارسني ريسا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت شرفت لما كسو جوكتان halka naga daawanaysan waa halkayagi aad inoo barateen markasto inaan muqaalad tayo leh aan idinku soo gudbino maalmo ma taqaanaa waxaan ka hadalnaa inta badan dadka iseystay isxagxaganayo in ma taqaanay aan u kala garqaadno maadaama hadda beryahan dambe baraha bulshada ay noqdeen meel ay fadhiyaan odayaashii dadka u kala garqaaday hadda odayaashii intii geed fadhiistaan baaki waa laga tegay waayeen dambe waxay ku soo ururtay baashi in social mediahaasi dadka loogu kala garqaado. Laakiin maanta garqaadkaas kama hadlayno. Maanta miiska waxaa noo saaran Liicato, waa nin youtuber caan ah oo la garanayo, nin reer Malaysia aha. Kolleyga Soomaalidu markii nin intuu meel ka tago meel kale uu tago meesha in yar muddo uu joogo halkaasi uu iska noqdaa. Ninku waa nin reer Muqdisho ah laakiin Soomaali ah laakiinse meeshii uu ku noolaa youtube uu kusoo bilaabay waxaan u leenahay waa nin reer Malaysia. Malaysia ma dhalan laakiin Soomaaliye ninka. Marka intaas kaftan way aan ka soo tagno Liicato kulli dadka baraha bulshada isticmaalo waliba da'yarta aad bay ma taqaanay u taqaanaa. Waa nin qosol badan, majaajilo badan, dadka ma taqaanay inta badan madadaaliya. Kulli kumanaan baa ku xiran maxaa YouTube-kiisa waa la ogyahay iyo Instagram-kiisa. Malaysia waxaa jooga youtuber Soomaaliyeed oo aad u fiican, khatar ahaa oo aad isu gabra qabanay, inkastoo ay dhabaxo khilaaf fara badan soo kala dhex galay laakiin aad bay isu garab istaageen. Rag waxay ahaayeen iyo dumarbo dad adag bay mataqanay ahaayeen, haddana way yihiin. Kadib in qaarkood baa soo aaday halkaas iyo Turkiga xoogaa muddo ay joogeen qaarkood, qaar way noqdeen, qaarna mataqanay dhulka hooyo soo aadeen. Isagoo markuu wuxuu ku jiray dadkii mataqana Turkiga yimid in xoogaa joogay soo dhaweyn aad u qurux badan mataqan halka ayad ah lagu sameeyey. Soo dhaweyntaasi yaan doonaynaa inaan ka hadalno. Lii maanta wuxuu ku waajahan yahay magaalada Hargeysa. Hadda xilligani waxaa la joogaa xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed ee isgarab qaban lahaayeen, isjeclaan lahaayeen, isdhexgeli lahaayeen. Dad waxaa jira dadkii hore ama dadkii dhexa waxay noqdaanbo xillida colaadaan ka hadlaya hadda yaa dadkii la isku diray, qabiilo loo kala qeybiyey oo Soomaalida isnacday. Marka dhalinyaradan da'yartan waxaas may ogo iyaga, waxaas ma ogo. Marka hadda xilligan waxaa la joogaa xilliga jiilkan cusub ee hadda joogo uu isjeclaan lahaa, lisxiriirin lahaa. Waan arkaynay dhalinyaro qaar intay ka tagaan Hargeysa ay tegayaan Garoowe, ay Muqdisho tegayaan, lagu soo dhaweynay maasha Allah in kuwa Muqdisho ka yimaada mataan Hargeysa imaanayaan. Isdhexgalkaasi wax aad loogu baahan yahay, qurux badan wey. Oo markastoo qofkaasi meeshaas uu tago si fiican loo soo dhaweeyo, qalbi wanaagsan buu isaga dareemayaa, dadkii uu ka yimidna sidoo kale ayna dareemayaan. Marka wuxuu qofkaasi jeclaanayaa in halka ayad ee inankaasi lagu soo dhaweeyo ama qofka isaga eh in isagana uu tago, qofka oga yimaadana kalgacayl mataqana uusna uu ku soo dhaweeyo. Marka waan ogeyn Addis Ababa markii uu yimid inanka si qurux badan idin loogu soo dhaweeyo oo ayada mataqana uu ku sugnaa. Hadda maanta gelinka dambe wuxuu ku soo waajahan yahay magaalada Hargeysa, hooyga fanka iyo suugaanta, hooyga diinta. Marka dhalinyaro badan baa u diyaarsan in ay soo dhaweeyaan oo ka qayb qaataan soo dhaweyntiisa, inkastoo qeyba negative aan arkayni baraha bulshada dadka Soomaali iskuid nahano qof nool bay dadka dileen ee dhaan hebel wuu dhintay ayay ku dhahayaan. Maalma dhaxaasa arkay Sheikh Xuseen Jabuuti daaciig weyna inay dhexwadeen maxaa TikTok inaan ilaah soo saareen u dhintay ilaahayan bal maxay ka faa'iideen ilaah baan leh. Dad baad waxay leeyihiin Liicato maxaa Hargeysa lagu xiraya liinta cabaya liin dhanaanta liin macaanta la isku daraya balaayo iyo tirniyeen. Marka waxaasi ma jirto. Halkani waxa weeye waa isdhexgalkii bulshada. Marka dambi ma sameyn qofkan wuxuu u tagay un kalgacayl u qabo dhalinyarada reer Somaliland inuu u tago lasoo qaraaxaysto, waqti lasoo qaato, kadibna haddana Muqdisho u sii aado. Hadda maanta Hargeysa yuu imaanayaa, dhalinyaro badan ba halkaasi ku sugan oo soo dhaweynay. Dhalinyaradaasi soo dhaweynaya waxaa ka mid ah tiimka iyagi, tiim Hal Abuur Awil Bile yaa ka mid ah si weyn ugu diyaarsan in mataqaanay inanka ay soo dhaweeyaan.
marka taasiba anagana noo kaliftay in aan qayb ka qaadano inagana soo dhaweyntiisa maadaama aanan la joogin laakiin se isay kaliya ma hayna waxa taa wadadan ku soo jirnaayo dhawaan ma harkaysay tagi doona halkaasina doonina in hadii nala sharfo tiin bidam igana insha Allah way dhacaysaa way soo socotaa dhawaan weeyada lafteeda een dhalinyarteen youtuberada ay hargeysay iga laftooda markii ay tagaan qayb kale gobolada dalka sidaas si lamid ah yaa lagu soo dhawayaa marka halkaasii waxa dareemi kartaa dhalinyaradu maamulaha kala qaybiyaan dowladaha kala qaybiyaan laakiin dhalinyaradu waa hal meel ka soo joogan Soomaalidu kan jigjiga joogo kan Garissa joogo kan Muqdisho joogo kan Garoowe joogo iyo kan mataqan Hargeysa Burca joogo isku mid way way jecel yihiin dad mataqan ay doonayo in isla jaan qaadaan oo jecel way marka kala qaybintan ee dowladaha ay qaybiyeen dhalinyaradu ma qaybin karaan dhalinyaradu ma qaybin karaan marka san waxa iska socda barahaas bulshada iska socda kalgacaylka halkaas ka socda muxuu ahaa isxiriirinta halkaas ka socota markii la isku tagana sidii oo kale weeydaan laakiin wax ay seesta ee la kala celin la yahay ee muxuu ahaa in xarig iyo hal sheegay waxa way waa dadka siyaasiyinta iyo qof kasta oo siyaasad galay way adigu hadii siyaasad banaankaasi aad ka istaagto cid wax ku geysanaysa ma laha laakiin markaad wax isku qasto oo siyaasad intaad gasho ninkan siyaasiyi ninkan labada nin horta siyaasiyinta iyo horta waa saaxiibo tan baa ma taqana ka dhaxaysa siyaasad ah cadun isku yihiin waan heshiis laakiin waxay ka sii naceb yihiin markii kan siyaasiga ah adiga aad la socoto kan kale ee kaasoo ka soo horjeeda isaga adiga aad buu ku naceb yihiin wuu ku xirmay wuu ku deli mid kastana waa saax marka dhalinyaradu waa inay ka madax banaanaataa iyadu siyaasadda oo siyaasadu aysan gelin maxaa yeelay dee dan uguma jirtaba dan uguma jirta siyaasad intay galaan muxuu ahaa lagu adeegto oo iyaga mataqan la xiro qofka la xirayo la bahdiray la waxayna waa dhalinyar wey marka waxaan faa'iiday ee lacagaha waaweyn cunayana waa odayaal wey adiga maxaa faa'iiday marka jaraanjar waxaa tahay mataqan guri lagu fuulay ama salaan wada maxaa lagu maray baa tahay maxaa intii la dhigtay waxaad ka faa'iideysaa mataqan ma ay jirto marka waxaa quman intii adiga mataqan aad noqon lahayd salaantii lagu fuuli lahaa guriga in adiga aad noqoto mid mataqan dhalinyarada jecel dhalinyarada la socdo ka madax banaan siyaasad iyo qabyaalad intaba weliga yaysan ku qaadin siyaasad iyo qabyaalad intaba marka inanka nin muxuu ahaa codkare ehweeye waa nin mataqan jila ah waa nin qosol badan waa nin dadka jecel yihiin liicato marka waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo qurux badan in magaaladaas iyadana loogu soo dhaweeyo weliba waa inuu tagaa ilaa Burco iyo Berbere intaba inuu taga weeye kadibna dee dhulka kulli asaga garanaya meesha uu marayo laakiin waxaan rajaynaynaa in si fiican loogu soo dhaweyn doono Somaliland iyo weliba Hargeysa iyo Burco marka dhalinyarada u istaagtayna waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad u soo dhaweynaysaan inankan yarka ee saaxiibkiina waana wuxuu ahaa tallaabo fiican oo qurux badan baa qaadeen ku dayasho mudan baa ma taqaan ayaad qaadeen waana rajaynayna insha Allah in Soomaalida meelaha kale joogan inay ku daydaan waan lidoonka ogaa gobonimada ah gobonimada iyo in aad soo dhaweysaan iyo kalgacaylka u qabtaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaguna taamid la mid ah in rajaynayna insha Allah inaan sameyn dawadayaal intaasi baan ku soo koobayaa programkan isaga ah intaan midkan kan xiga ku kulmayno nabadiino.